السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاو ديال الكري وحق تقرصون كسو دوا دوا ورر وحان وحلقان إذا هاي نواي كم ديهين حقيقي قد بيا نكيل إنه تلك هجوتي أي شيء جين بده حوينا تلك هجوتي أنت وكم مغنا الأختر كلا يسكت ده إنقلاب ملتهري تاسوس ها تنسيد دك دكا وكم صعب يعني نك كلا ورباين تا حقت قرصان أي شيء سوري موتشنا يا مدحونا جيل أو كرسي جعوريان كا, كا لوجوس ديار شيء diyaaradda shalay soo qaacday warbixin ayaanu idinka haynaa arrimahaasi iyo xanuunka haleelay oo warbaahinta qaar soo teminayaan xanuun khalisa dawladda faransiiska oo somaalilan ka dalbatay saldhig ciidan in laga siiyo berbera iyadoo dhaga kale taagiirtay heshiiska m o yoga xogahan oonu ka helnay kulan maanta dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan muuse biixi cabdi iyo wafti ballaadhan oo ka socda dawladdah faransiiska cabdifutaax xaasiisiga masar xukumaana wuxuu ka hadla xaqiiqda dhabtaah iyo sababtaa soomaaliya u taageerayaan magaalada muqdisho ee dalkaas soomaaliyana gabar shan sano jir ah ayaa laga soo tuuray fooq shan dabaqa xogay ugu dambeeyey ee sababta keentay ayaannu warbixin idinka haynaa qodobadan ayaa halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faah-faahsan warbaahinta xogta qarsoon ayaa heshay sawire muujinaya kursiga curyaanka ama dadka aan socon <imitation> karin lagu talagalay oo ku sugaya meesha diyaaradda hoosteeda amba adbaabka diyaaradda sidey madaxweynaha dalka jabuuti isma'iil cumargeelle kerigitaliyaha dalka jabuuti xurtada ku haystaa muddada dheer ayaa lagu daweynaya cusbitaal ku yaal dalka faransiiska waxaana intaan og nahay xanuunkiisa uu ahaa jilibka midig oo dhibka qabay balse warbaahinta qaar ayaa qoraysa in madaxweyne geela laga daweynayey dhowr cudur oo halisa ooy ka mid yihiin cudurka macaanka iyo dhiikarka kuwaasi oo lala tacaalayay sannado badan sida oo kale warbaahintaasi ayaa soo tebinaysay in warar aan la xaqiijin oo laga helayo gudaha dalka jabuuti ay sidoo kale sheegayaen in ismaiil cumar geele laga helay cudurka kasarka waa sida ay qorayeen warbaahinta qaar xaaladdiisa dikiifnimo ayaa ka muuqatay markii uu kursiga curyaanka ku sugaayey meesha ay diyaaradda ka soo baxayso waxa uu si dirqiya ugu qacan qaacday dhawr mas-uul waxaana lagu soo bandhigay baraha bulshada ee madaxweyne geelle iyo telefishinka dowladdaasi muuqaal kooban oo socday wax ka yar labaatan lilbirqsi kaasi oo si lama filaanah loo goyey markuu intaas sii socday dhega kale wararka ka imanaya dalka jabuuti ayaa sheegaya in sababta madaxweyne geele ku kalliiftay inuu si deg dega ugu soo laabta dalkaasi isagoo xaalad caafimaad ku jira ay tahay isagoo ka baqaya inkilaab milateri in lagu sameeyo iyadoo xogaha hoose ee xogta qarsoonna heshayna ay sheegayaan inuu jiro dareen ah in inqilaab milateri oo looga shakisan yahay xubno ka tirsan dowladdiisu ay wadeen madaxweynaha dalka jabuuti ismaaiil cumar geele waxaa xaaladdan caafimaad awgeed loogu qaaday dadka faransiiska labaatankii bishan dadka kaagdhow ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne geelle uusan wax dhib ah oo u weyn qabin waxayna inoo sheegayn madaxweynuhu toban sano in ku dhow mar kaliin lagaga sameeyey jilibka taasi oo keentay inuu kacdoon iyo inuu madaxweynuhu ka cawdo loona qaado dhanka faransiiska si kaliil loogu sameeyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalkaas jabuuti eliyaas muuse dawaale ayaa qoraal kooban oo xalay ku qoray bartiisa twitter wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu dhibaato ka qabo jinibka midig wuxuuna beeniyey wararka la isla dhex maraayo ee sheegayey in xaaladda madaxweynuhu culustahay madaxweyne ismaaciil umar geelle oo haatan ah lix iyo toddobaatan jir ayaa talada dalkaa hayey muddo shan laatan sana isagoo ku maamilaya shacabka dalkaasi jabuuti ee habdigtaatoriyada wixii wararee ka soo kordha waxaan idinkula soo wadaagi doonaa wararka iyo xogaha iyaga dambe madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse bixi cabdi ayaa maanta ku qaabilay kasriga madaxtooyada wefdig uu hogaaminaya safiirka faransiiska u fadhiya dalka kenya ambasador arnuud sokud war-saxafado kasoo baxay madaxtooyada somalilan ayaa lagu sheegay in kulankaa diiladda lagu saaray xoojinta xidhiirka labada dhinac ee jumhuuriyadda somaalilan iyo dowladda faransiiska waxaana si gaar ah looga wada hadlay ayay sheegeen taageerada faransiiska iyo mashaariicda horumarneed ee caafimaadka ilaalinta goobaha taariikhiga ah dhaqanka iyo horumarinta xoolaha labada dhinac ah sidaay sheegeen oo warsaxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada somaailand lagu sheegay waxaa sidoo kale lagu fanankeeya arrimaha doorashooyinka somaalilan ee soo socda nabadgelyada iyo amniga gobolka geeska afrika dher kale warsaxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in madaxweynaha somaalilan hoosta ka xariikay in dalkiisu diyaar u yahay in deriskiisa kula noolaado horumar iyo iskaashi nabadeed balse xogaha hoose ayaa sheegaya in dowladda faransiisku ay madaxweynaha somaalilan u soo bandhigtay una soo gudbisa mowqifkooda ku aadan heshiiska etoobiya xogaha qaar ay helayso warbaahinta xogta qarsoon ayaa sheegaya in dowladda faransiisku ay taageertay heshiiska m o yu gah ee somalilan iyo itoobiya balse ilahani aanu ka helnay xogtani maaha qaar si toosa noogu xaqiijiyey dhanga kale waxaay noo sheegeen in dowladda faransiisku ay dowladda somaliland ka dalbatay inay saldhig ciidan ka siiso berbera si kastaba ahaatee madaxweynaha waxaa kulankan ku helinayey wasiirka arrimaha dibadda maaliyadda qorshaynta qaranka iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee wada hadallada marwaaadna aadan ismaaciil safirka somaalilan fadhiiya faransiiska ambasador abdiraxmaan yaasiin dhee kale wefdiga faransiiska waxaa la socday safirro kale iyo madaxa adeegga dhaqaalaha ee bariga afrika iyo badweynta hindiya la taliyaha siyaasadda ee safaaradda iyo maxamed cabdirashiid raago oo ah la taliyaha arrimaha ganacsiga madaxweynaha masar cabdifataax alsiisi ayaa caddeeyey in dalkiisu uu taageersan yahay midnimada soomaaliya isagoo yidhi soomaaliya kuma taageerno etoobiya darteed waxaannuu no taageernaa sababtoo ah waxay ku jiraan xaalad xasilooni daraha muddo da konta sanaa ayuu yidhi madaxweyne siisii mar uu la hadlayay madax kala duwan oo qayb ka qaybgalaya xafladda kalajirreed hadalka madaxweyne siisi ayaa daba socda muddo toddobaad ah oo masar lagu edeenayey inay wado qas iyo kalalaase iyadoo meelo badan oo soomaaliyaah lagaga mudaharaaday toddobaadkii hore waxaa soomaaliya soo gaaday mar kabsiday shixnad gargaar milateri oo ka timid masar taageerada milateriga oo ka mid ah shixnadaha hubka ee casrigaah oo ugu weyn ee soomaaliya ka hesho xulufadeeda masar ayaa caalamku isha ku haya iyadoo walaac weyn laga muujiyey in hubkaasi u gacan galo kooxaha argixisada ah iyo maleeshiyad beelayada iyadoo muujinaysa in arrintani <Sedit> ay xoojinayso qallaasaha ka taaga soomaaliya gabarh yar oo lagu magacaabi jiray maryan maxamed caddow oo ahay shan jir ayaa u geereeto dhaawac culus oo ka soo gaadhay guri shan dabaqa ama shan biyanaa oo shalay laga soo tuuray kaas oo ku yaal degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho ehelada gabadhan ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in gabadhooda saaka u geeyootay dhaawac darnaa oo shalay ka soo gaadhay dabaqa laga soo tuuray lama oga saabta rasmiga ee keentay in gabadhan yar laga soo tuuro dabaqa iyo cidda kasoo tuurtay toona waxaana aabbaha iyo hooyada dhalay gabadhan yar ay dalbadeen cadaalad inay u helaan kiiska gabadhooda ma jirto wax warac oo ka soo baxay dhanka hay-adda ammaanka ee dowladda soomaaliya oo ku aaddan dhacdadan gabadha yar ee laga soo tuuray dabaqa oo ah mid si weyn uga argagaxeen dadka ku nool muqdisho wararka ayaa intaasi ku daraya in gabadha yar markaa dabaqa laga soo tuurayey ay ka timid dugsi qur-aan oo ay ku sii jeeda gurigooda waxaana hooyada dhashe gabadhan yar ay sheegtay in dabaqa laga soo tuuray gabadheeda uu degan yahay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya dhacdadan ayaa ah mid saacadihi lasoo dhaafay si weyn u hadalhayeen dadka kunool magaalada muqdisho gaar ahaan degmada cabdilcasiis iyo degmooyinka ku xeedhan waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in la xelay dadka ku eedaysan kiiska gabadhan yar daawadayaal warar iyo xogao waxa wakhtigeedu yahay nintini ay ku eg yihiin oad ka mahadsantiin daawashada ee ku xidhnaanta xoogta karsood